wuxuu u sameeyey dumarka xidid yaro sanka kaga yaala ugu fiirsada xidid sanka kaga yaala gabadhu xididkaasi markay ninka u dhowaato yacnii maaha dhowaasho dhunkasho maaha walciyaadu billaah laakiin dhowaasho ay ka arki karto shirkin cajiib buu shaqeeyaa shirku wuxuu siinayaa masaj maskaxdeeda iyadan dareemaynin inuu ninkani ilmaha beli doontid u wanaagsan yahay inaan u wanaagsanayn waa cajiib subxaan allah way urinaysaa ilmaha way urinaysaa ninka waayo iyadu waxay haysataa limited time waa 14 to 48 waqtigeedu waa muxadad ilaahay markaa qudrad buu siiyey iyadu ku urinaysa ninkan DNA-diisa iyo siduu u abuuran yahay iyo ilmo waan u dhali karaa iyo uma dhali karo